أصحابي وصلوا لابتوعي كنا قلنا قلنا كان عدب كاكاعي كورون تدن واردمييي قد كين ساسوي قدتاكي أنا هانو إيدو إيقو جرتو ما يباي هانو وكو سلامة وكو حما هينكو مع سلامي واجه لاي لكن أنوي يسور تقيلي بيسي سود بها سود بها غير صومالي سود بها صومالي وين back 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 سوالا وشكالي أنا إذا مع سلامينين أسكا بحي لكو كو إذا سوالا بطي سوالا بطي بو ليفكم ملفي عن إمرايا والله بالله كحما يقي جيكي علي جيكي وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سود بو أصحاب سيشر قرية وعليكم السلام ما يبوي سود بو هذا يقي على صوهي على صويا تاغير الله يو ارنتينا كالطال هذا تو سينكراي دبع السر تاغير دبع السر ما مليون ام اس اس taageerahooda buux waa kana mistreembo ya hal soo dhabaado asxaabey waxa maqlay nimcaan hilaac inay booliska gacan ku qabteen warkaas maxaa ka jiro qofku wax ka qoraal hayso soo qoro ama soo qabana waa waxa oo naag ay ugu sharaxayo ee walaaltinimo qofkii kalena yoosan ii sheegin Cabdinaasir Haaji ما برو كا قاضي سودو برو سودو باك على سيشر كريو لايك تا يكتب جيا كومنت تيجا الدنيا ده وصومال وينيا لكن صومال لان نو صومال لان لاك اسكتاي حتى دبيع من غير حيس كسومالي نقدان عني إيغا نقد حينا حذيرات لكن هذا قلاف أنا دحيا القلاف نفاتها النفتي ذو نفوذو هتي مروي ذو نصيب كي كابتنا عزك نوليه فرها نولشي ذاهو نفاتحي نفتيدو باقي دكسلي دا وحي اسمس تعدين بسينكو سقعشنك سود دبادا اسحاب تقالي عان حيسي وعان جعلهاي مروا الباني التايم والبو ان الوقتني لقات جعلهاي وان اذين حيسا واذين تاقيرا واذين جعلهاي سود دبادا ساسا دايا واحد لهاي كورنطا دا نغتكتاي وان الاقدميي دب عيدرتيس نصح الله فالله يلما يبوه سوده وحسن حدي وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته حسي وحساب العان سيشار قري أصحابي سوده بهذا وين سلامة وان هي من سلامة نفاتها ينفتيدو نفوذ هدي مرويدو نصيبكي كابنا والله بلا سعودة ايدي لو بسينكو عشان هذا انت كدكتا سوكر عدن ليفك سوالات يا اقداع يارتا وشي كذا بحديق لو كعا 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 وذا كعا سو معلمة ذا كعا Somali banahay asalala da banahay tariq duna ugal kayd arga kixi samangalu du shahi shako enu marisa day suna shahi shako wala wala so labana sahabi so labana ingoja صوبت صوبت صوبت
seizure kareeyo alehe seizure kareeyo aniga ma la hadlaa dadka xumaatada dadka wanaagga jecel oo la hadlaa soomaaliyeen fifa soomaaliyeen I like I love dadka xagee la qabtaa la xagee bisinko inta yar oo korontada maalla nolaga damiyey ka faa'iideysteen allah waryaba soo dhawaada soomaali baan nahayo sanku neefla anaga u sareyno sayid cabdulla xasan siya baraa naga dhashay soomaali baan nahay sanku neefla ana u sareeyo sayid cabdulla xasan siya baraa iga dhashay salaan lamida boobe muraaf muha salaan boqortooya ku leeyahay saxaabta lasoo dhawaado maxaa lalaha waahe sheeko ishax boo guri inta baa nagu dhigan oo turkiga la dhahay adabka kacay waxaan ka qaraxdaa maqlaayay maxaa lahaa kuukar soomaaliland bisinka balaa idin laalaanis oo balaydin ku dhacay tog muxuu yahaa laalaanka laan in mau jiraba kansalaal saara amise soomaalinimada inoo go'ayaan oo magaceena inoo dhaafayaan ama laankay kansal saarayaan ninkii waxmaxay ahayd waxay dhahayn qootqooto way waalayn bidix wax ku cabinay taagin war midigteeda waa bidix beele saa idinku jeedaana bidix umalaysaan boqorada reer malaaq reer malaaq waa ku salaama baayo bidix maahan ay midig maahan maxaa lahaa iyada waxay waalinayaa tii wax loogu talagala waa wardhanka baxa tanna ku xumaaratiin bisinko qaab tara badana bum oo haddana bum baalaha la iskarifaa soo dhabaada jaalayaalo sii dhabaada sameecada iga maqanshiid yaqay rafaatahay naftiidu naafoodu hadday marweydo nasiibkii ka badnaa iska samaadaan afkaaganayah waryah aamusa soo waxaad tihiin dad balwada qaadka qalbiga ka madoobay daad tihiin soomaalilan waa waxaa waaye dadkan la dhahaayo qabyaalad laan iyo goon isku taagalaan marka marka dadkaaneti isqaadqaadaya isqaadqaad kala tuujiya cabdideeq mabro adaa soo ii kala kaxsan anaa baxay oo guri nuu dhiganaa dabka kacay ma soo noqotay waa soo noqday oo soo laabtay back ay taaganta intay ka shadantaha waxaa usoo noqday anoo dadka macsalaamiinaa baxay anooba maxaa lahaa asxaabteyda waqti la qaadannaa baxay soo laabtay cabdideeq ammaana maybro qofii u qaali ah soo dhawaaw aramcayn cabdideeq waa kusoo qabtano qofi o adeeb ii kaashadanta caawe ya igdaa ciyaarta nabaadahay naftaydu naafoodu qolal maxaleyka hadda waa ka baxday aboobe guri nagu dheganaa waxaa ka dhacaan maxaa laa kuukar ka qarxay korontoo dhan waa la damiimaho sax okay sug marka asxaabaa kuu soo celinaya
oo ku soo kalkeeynaa oo soo celin markaa soo wax qoreysa waaya hey kaan wuxuu ahaa qof uu qaali ah maxamed qamaana sinka wiilasha america ka taageero oo aan respect u ahaayo kamid yahay farm broch into adal broogii asina jarmalka oo ii kalkeeya wiilasha jarmalka ka taageero waaye ya soo maamulin MSS wallahi billahi gacan u taage mama taageero soo dabaada jaaliyaalow meed xidiijina soomaalida asxaabteeda qaaliga soo dhawaana mustalifo nice one namaasan tahay shukri sharaf xabiibtii amaasan tahay shukri sharaf aa kusoo qabtana qurxay inuu sii kala kicay barnaamijka ya shukri sharaf baa lee dhahaa magac dedeel kamiida magacna hee mowle maxayad magac maskiinka maahan maalna mowle oo qabtaa mayad waan dhabahay maxamuud jamaal waa kusoo qabanaa bro kusoo qabanaa diyaar waaye hano inay tahay haa gabadha daail hadlaayay maxaa lahaa salaama hana cadii hana qurux ayadoo ila hadlay iga arkaay bisinku khatar waa mistrin hore usocod lahaada khatar waa kahela anigee taageero kuwaa waraa maamiis waxaa wada tacde bilcoyl maa lihi jiray maamuus taxay tan america waa kodi adu maama waxaa umalaysaa inaa shinida ufahante laakiin halmaa kaa cabsanaa ma fahante diyaar waa asxaabta ku daawanaysa asxaabtidii waay soo haddii qofkii lak isagoo ku dhasoo qabo hadda qofkii u badato waxaa kaa rabaa inaad la hadashid 10 daqiiqa 5 daqiiqa wixi muhiimad inuu ka hadlo kadib inaad bixisid qof kalaa soo qabatid dad fara badan jira lak isoo qabo dad xitaa luuqa isoo galayno haddii anigana ma akrinayse haddii ay qoraalkaada tixgelinaysa akrinaysa bal u sheeg si dadki kale usoo qabote diyaar waaye waa soo qabanaa qofkii barnaamijkan oo ila qaab qaata jecel oo haddana ka socdo maxaa la cabdideeq amaana mabru waa soo qabanaa respectia u haya diyaar waaye maasha allah haddana barnaamijka meeshaa usii baxo si wado marka ilaaha garabka ha galo walaal qaali okay abu waa mahadsan tahay hala soo dhawaado asxaabta my bro waa ku faano cabdideeq amaana maasha allah waa idin soo qabanaa waa sheeke ishaah hana xasan waa ku salaamaa dhammaan inti salaantay salaan kale ilaaba idin salaama salaanta salaanku salaama calayka idinku salaama barnaamijka ka hadlaana ujeediin waa somaliland iyo soomaaliya somaliland iyo soomaaliya xaggee bay kala jiraan middeed kaleto isoo qabo okay idin soo qabanaa maxmuud faarax maydhan inay taa jecla walaawa kaa qaada soo dhawaaw waa dhowi walaale goor waa kaa gudoobay walaala maasha allah barnaamijka hore usoo cabooye walaala barnaamijka anugu qoraalka si fiican u akriya waad soo gashay arrinta dabacsan bay ku saabsan tahay maaye maasha allah sax marka dabacsar waa su-aasha bal si saxay weydiisaan feedback saxa uga bixiyo okay horta waxaa la isku haystaa qoladan oo la dhahayo rirsub somaliland oo taagan maxaa la dhahaa qof soomaali ah inayna somaliland sheega karin oo haddana dabacasar lagu dilay magaca soomaali weyn maan hilaacna lagu haysto saa maqlay asigana fanaanad bluug oo gashtay marka qof dadkaa maxaa ka dhihi lahayd bal maxaa ladhahaa walaalo horta aniga fikirkayga saliimkaabaan ka hadlaya sax horta soomaalideenu dab unbay shidaan laakiin ma yaqaanaan shisheeyaha 80,000 80 baa ku dhintay soomaaliya kii lagshanaad ilaa shalay oo oroma dishay lagama hadlayay 80 kaasoo wax kun milyan lagama hadlayay laakiin daba casaroo waddan ka mid a wadamada 5 soomaaliyeed tegey ayay facebook haysta sax arrinta kale soomaali ka baxsanee soomaali oo dhan loo baahanyay in meel looga soo wada jeesto oo la eegana qof soomaaliya ka hadlaya male daba casar walaala horta nimcaan mid baan odhanayaa xaqiiqda marka laga hadlayo somaliland waa waddan dee
Soomaaliya ka madax banaan oo sharci iyo nidaam leh marka qofkii sharcigoodu ku xadgudba dee way ku fulinayaan ma baa Okay my bro kal ilaab Okay way diyaar waad igoo siin dad kala soo qabalay soo ku jiraan nimcaan waalo nimcaan uu tiri sharciga Soomaaliland oo dee Soomaaliyu tiri afisna muuso weydiisay magaran saado dee Yurub geeyay iyo muqdisho joogta afis soo diratay magaran marka waa la cafiyay way timi sharci bay ku timi laakiin nimcaan sharci kuma iman uu jabiyay xidigaa kuma wanaagsan tirin xidigaa geeska wixii togo dhan waa la wada xiray il gaar ah lagu meegi jiray ma fahmi sax markaa soo gaagay booday in dabaca sar waxa la yiraahdo Soomaaliland dabaca sar imka si degdeg ah u soo daayaan passport-kiisa soo siiyaan Mareykanka ku soo celiyaan dabaca sar Mareykanka ku laabanaa taashaki kuma jiro kooso soo gurigi gurigooda jooga u sii booteenay midada kale ta waxa dhaaday Soomaaliland waa dad sharci heesto waa dad wadan ah wadan intuu ka yaalay ee wadanka intuu ka soo goostay maxuu waxa waaye makeyaan ba Itoobiya miya Soomaali miya maxuu yahay markii iga daba geeyay taaba ka raba su'aasha ay kala tur inaadir Soomaaliland waxa leeyahay waan ku deewa Soomaaliland waa qaran ka soo deeshanta Soomaaliyeed buu ka miyaahay waa wadan madax banaan waa wadan de Soomaaliya wax iskaga jira ee Soomaalideena mid baa ka qaldano war wadankii Soomaaliya inta gudihiisa hagaajisan lahayn dadka masaakiinta ay walaalahooda wax qabsaday inay eegan ma dabaca sarxa isagu ku gudbay si sharaf leh loogu soo dhaweeyo wadankii walaaltinima loo sharfay VIP-da la geeyay si sharaf leh ku joog baa la yidhi notice baa la siiyay waxa la wadanka deg deynaadar quraxay wax ku ridi meel walba uu loo ordayaa baashiyo rag iyo dumar ku qabanaya ma fahmi waxaa ku sheegaa Okay, waya ma booraygaad oo aragnay dadka wuxuuga fiirineyna qeyl baa ku rajeynayna. Ayey wad baadsatay waa. Farmaajo ku waya. Okay, soo dhawaada guys ila soo qabana fartal taagto qof baraygeeda. Reer Soomaaliland baa iyaga raadigooda ka hadlanaa taagana soo dhawaada. Heer uqdad laano soo dhawaada. Uqdadana iska saara warshi bilayfa ku jirnaa lagu arkin isoo qabo ay kala aba gowda sankiga si yalla ma bitxaan aniy bisinko ay kala ku soo qabtay bro soo dhawaaw walaadi sheeki shaaxa mesh ka socoto adaa ka soo qayb gal kartid ka soo qayb gaadi kal token jiya jiya la abaa gacantaani ku caamarka la fiirsanay dadkaas iga amo ma jimaana ku jireen walaal waligaa tum ku xan walaal xaqiiq waa ayaga moodan dadkaani xasoo qabanaa gabdhaha gabdhihii meey gabdhihii xaqiiq qabteen allah ah halimooyinka farta taagteen in aan ila soo qabto raayigin hal arko faraxaas waa loo jeedaa meesha dad faraxa ka bax ko kala soo gali rabo kala soo dhibaado السلام عليكم عبد العزيز عليكم السلام ورحمه الله وبركاته ما يبوي سودو كسو قيب كل برامجك اي رايي هذا وان دو وهي ولا القالي هورتا marka kuwaad barnaamijku wuxuu ka hadlayaa dabacsar iyo arrimihiisa samaha صح marka runtii horta waanu ka xunnahay arrinka loo geystay macallinka in dabacsar aad baan uga xunnahay in boqorka santa Soomaaliyeed hawsha loo geysto magaalada ay sax saw maantana ma jirto wax ka xun qof marti ku ah adiga inaad canjarafayso intaad soo dhaweeyso qofka haddana canjarafad iyo dhibaato aad u geysato wax fiican ma ahan magarad sax xeer Soomaaliland maanta waxa ugu filan xeer Soomaaliland maanta waxa ugu filan ceeb in qof marti iyaga u ah
marka ku dhex jiray waa daawaneysay kilibistiisa ama leefkiisa recordingkiisa dib ugu daawan kartaa marka uu hadlayay waxa uu ku dhex jiray 20 nin oo iyaga ah waa maqlaay waa ogaay waan daawaday marka taas ceeb maanta waxa uu filan ee Soomaaliya iyagu wax kale baan la oran oo waxa ceeb ugu filan kaliya intii rag uu ku dhex jiray rag laga dhex baxay ma garad sax ninkan waa nin dawlad ku soo dhaqmay dhaqan dawladeed wata garanaya sax marka shakhsiga bini'aadamka marka la xiraayo in kalarkiisa la qabto ama qori lagu soo fiiqo horta waa arin khalada sidoo leebka ugu dambeeya oo saaka uu ku jiray xataa isagoo qolkiisa ku jira oo jiifa waa gurigiisa lagu soo jabiyey waad na daawanaysay maasha Allah waan ogaa dabac sar leefkiisa saki sakin baa ugu socdaa isaga maa milyoon waan taageeraa marka qodobka dooda boo waa ka qayb qaadata dad kala soo qabana waa mahadsan tahay my bro ayo waa mahadsan tahay walaal salaam xaliimooyinka caawi samsam aday soo qabadhiisay samsam cadeey hiba la soo qabana asxaabta la soo dhabaado oo cabdi qamaana my bro soo qabana xir ii kaadi gabartana maasha allah walaahi aan kula kaftamay hibooy makeupka ka maqana umaleena qurxay mise maxaa allah korontada ka maqana chaacha makeupka ka maqana fante fahmi kara laakiin sabtaa hataa afka hataa man tusi afkana la hadlayo naga daba geey ii boobsi xabiibtii makeupka ka maqana fante hay okay haye waxa ka hadlaysaa shakhsiyadaada iyo dareenkaaga wallahi hadii aan macnaha dareenkayga iyo shakhsiyadeeda aan ka hadlo dadba casir waa nin wanaagsan waa nin iska caytama laakiin waa nin iska qalbi furan hadda adigu ku caayay buu haddana kula hadlaa uu ku leeyahay seeta uu kula farxaya sabaan marka deemarka horena Soomaaliland way soo dhaweysay si sharaf leh u soo dhaweysay waxaa rabay inay haddana si sharaf leh ay ku sii sagootisa eetraad walaa ay dhahda walaalow macaano miyaha anaga adiga kuma qaabili karno hadee horle usii baxay horle usii musaafiriyaan ma ahayn inay maanta idaan ma ahayn inay maanta bahdilaan marka waxaan leeyahay ilaahay caafimaad qeyr qaba ha siiyo aamiin intaas le okay maxamed qamaana isoo qabaydhe aboowe okay xabiibtii waa maasan tahay aadan ku salaamaa dhammaantii waa kaa wada qaadna xabiibtii albo xabta abdi qamaana bro isoo qabaydhe kusoo qabto soo qabo markaa ku dhahay farmaajo ku daawanahay soo marka waxaan rabay inaan ku shiritid farmaajo aan ku shito aan xayaw qaar aan Soomaan aan kala hadlo baahadu ka baxan fante waxa umalaysaa dad fara badan aan ku daawanayo aad u fara badan sida like dad wasiir wadaariyeyaasha baarlamaanyaal fara badan aan ku daawanayo fante social media ku jirta like ma ahan ciwaan like adiga like ku qasa misna dad friendska oo kaliya daawanayo social media waxa isticmaalaya inaan ku daawanayo fante dhowr kun 20 kun 30 kun 50 kun qof daawanayo fante so marka qofkaas soo qabaneeso aan noqdo qof like Soomaali xitaa you know hadda idil waxaan daawanayaa idil Cabdullaahi Farmaajo oo live ku jirto like waxa dayacay oo dayacan waxa eedeenaysa walaalkeeda baarlamaanka Saynab dad fara badan so Muqdisho ay xitaa dhibaato ka jirto marka waxaan ka codsan lahaa ayeen inay ka hadlaan intaas oo kaliya aan fahmay okay box lama will gawar will gawar gabar hadda maxaa ka baxay qadka gabar ka baxday wiilaa lagu xijinaa liibaan lagu xijinaa maxaa lahaa oo halimo oo halimo halimo ku soo qabana xabiibtii asalaamu calaykum wiilkaan baa ka baxay asalaamu calaykum liibaan fiican fiican tahay noo calaykum salaam liibaan roo soo dhaw hay wa fiican anaku alxamdulillah ما شاء الله سودو برامجك ما كتب قادم يا دحنا رتك سوق لي مارك انت غير الهين كرتين دحنا كسو ارغلي وانا اركا
sheekada garanaysaa. dabacasar waa kula socotaa. dabacasar dilka loo geystay ee Soomaaliya u geysatay waxaaba laga hadlayaa Bruno Kartuur marhaba. horta waad mahadsantihiin boqolkiiba boqol. horta halkan kasoo hadlayo waa magaalada Ottawa, waxaan kasoo hadlayo. waxaan ka xumahay horta boqolkiiba boqol in nin dabca maaragtay dadkeenii oo Soomaaliya oo Soomaali weyn ku dhashay inaad lagu dilo magaalada Muqdisho, magaalada maaragtay Hargeysa lagu dilo, waan ka xumahay. marumsabeen waan ka xumahay. raggan isku haysta madaxweyne, ragga madaxweyne isku haysta ee maaragtay kule, waxaan doonaynaa inaan qaadano inaan aqoonsanaada doonaynaa ee dadkanasa u dilay shalin macaan bay xidheen maanta. waxay dileen dab casar inaad ilaahay miyaa laga baqayn sheekha askeer kulul ee askeer qeyqeylaya ee masaakiinka hee dhow kule igaraal haw ee saa loo dilay miyaa naxariis darar miyaa nahayn awe xaquuqii insaanki ma qola dadka lagu dilaya ma daroodna marka lagu dilaya ma qola dadka lagu dilaya naadar ama yade walaal walaal naadar oo gacaliya waa mid aan la yaaban nahay oo saqiir iyo kibiir aan la yaaban nahay oo Soomaaliland looga yaaban yahay. mideeda kale waxay ku dileen waa hal eray oo ah Soomaali weyn ka Soomaali weyn haddii diidayaan waxay ku duulaan baasaboorka Soomaaliya magaceenii bay wataan walaaltinimo iyo qadarin baa naga dhexaysay maybi haddii anaga noo baahnin anagana ma u baahno. dadka waxay dhihi karaan khilaafaad Soomaa aduunaha ay naga dacbay karaan waxay ka dhihi karaan Soomaali Soomaaliya ma rabno, Soomaaliland nooluma dhaho, sharcigoodna ma rabno, qolo cusub waad soo baxdaan nahay. marka qoladaasi baasaboorka wanaagsan samaysato duunaha laga aqoonsado laakiin dhahaan ma ahan Soomaali weyn maldhiga aniga dhanba khalad baan wallahi warka Soomaali weyn waa Soomaali isku xiran qabyaalad waan tuurnay farmaajo intii imid qabyaaladii waan ka baxnay waan ka tagnay qabyaalad waa qurun waan ka tagnay walaalaha noqonay sax qabiil waan ka baxnay walaalaha noqonay waan isku xiranay nagada qabiil waana dabar jaray waa nagada waa nagada maxay ahaytay qabiil waana duleeyay marka ayagaan heestaas taadeen waxaan ka qabiil aan ku formaanta asan akhira insana dhinacan kale dab casar si u dileen allah duwinaha daawanaya fulxumadaas marka duwinaha allah u qabto fulxumadaas marka duwinaha daawanaya fulxumadaas si dab casar leef ku jiray wallahi wuxuu dhahay duwinaani laga jeedaa war jooga way ka diideen oo naga leexi kamerada war naga leexi ay daayeen waa u jeeda aniga qof walba damay oo darnay oo dareen leh ama damiir leh oo damqan marka ma aboo waa maasan tahay qeyra Xaliim Cabdi ayaa lasoo qabanaa. Xaliim Shariif soo dhawaaw maya baay qaali ah wiilaa ku xig doono hal sii diyaariy wiilasha. oh my god Xaliimo qadkaa kaayar culus Xaliimo mar labaada kugu soo celinaa too waqtiga ku saamixi waayo qeyra ku rajeynaa xabiibtii Xaliimo kale fartaa soo taagato gabar kale lasoo qabto gabadhaas qadkaa ka xumaaday asxaabta lasoo dhawaado halasii shargareeyo waqtigaas la qaadano marka soo dhawaada xaliimooyinka xagee qabteen allah ina Faarax Maxamuud miya waa lasoo qabanaa fifas والشعبي الشعبي حليمة بلقيسة ها حبيبتي السلام عليكم السلام عليكم برواقة باي سودو برامج عنا برواقة إن معانك جرنا إلهي شكري qaaliye wuxuufi anahay waan ku xurnaay dabca sar waxa ku dhacay iyo Soomaaliland waxay samaysay iyo madaxweynaha cusuban Soomaaliland wuxuu ku kacay raad ban oo waxnay Soomaali oo dhan baa ka xumaatay sharafteena iskaga dheeleen inay waxa sameeyaan oo oday Soomaaliyeed oo waddanka imaaday inay waxaas ku kacaan wuu nacaayay maxaa cayda qof walba Soomaali midi oo social media waxa ka sheego oo intaasoo qofba qof walba fikraddiisi waxa la quman buu ka hadlaa laakiin odaygaas inay saa u galaan aada uga xumaan kulli anaga sax aniga waxaan xilaa dabaxa saraadan mideeda kale ayagaa soo dhaweeyeen gurigaada qof kugu imaada inaa gurun u qaadato taa waa qalad ani sida ay aad iyo aadan uga xumaana
sharafta iskaga dheereen haddan soomaalina miskiinkaas waa u duceynaynaa inuu ilaahay gardarada lagu dilay inuu ilaahay caafimaad degdeg siiya soomaalilana insha allah ilaahay iyo najisadeeda ha ka waraabiyo bye amin amin waku salaam waku salaam ya habibti qaran ku farxayaashi farxayaashi aye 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 farax farta taaga taaga taago qabasho qofki rabow farax farax aya farta taagtabo wallahi wallahi farax wiilasho dhana dhahay farax jaamac aa imaade farax soo dhawo xaliima isii diyaariso xaliimo salaamu calaykum farax gacalow waa ku salaam barow anaga daba casar in lacaayo maugu talagelin lifeka marka qeyra ku rajeynaa ma aboobe aaba aaba xaliima aabay xaliima cadeey oo kusoo qabtay xaliima cadeey oo kusoo qabtay xabiibta oo kusoo qabtay qadka ma kaa yar cusma garanayo qadka kaa xun xaliima waa ka xumahay marka faarax kaleeta oo daba casar aan caahayn fartaha taagto daba casar in lacaayo maugu talagelin hala sii sheer gareeyo laagtayaa la iloobin aye asxaabta wanaagga jecel soo dhawaada dabcasar ma fiyow yahay shakig ma ku jiro dabcasar boqortooyo waaye qof la taageero waaye maasha allah duunyanaha nin laga yaqaano waaye waa nin mareykan mareykan jooga oo xuquuqda sidoo kale walaal macaan halo sidoo kale bro barnaamijku waa la socotaa umaleynaa ha walaal run ahaantii waxaan aad uga xumahay dabacaseer xariggiisa loo geystay si wanaagsan waxaan aad u cambaaraynayaa dadka somalilan khaasatan shacbiweynaha somalilan run ahaantii waxyaabahan waa wax marwalba soo lalaabto ma aan wax hadda bilaabanayo waxaana aad uga xumahay dadka somalilan oo mar walba dhibaato qof soomaaliya kasoo jeedo dhibaato lagu sameeyo oo aanan qaraarka gaaraynin ama aanan ka dhiidhinaynin haddii ay ka dhiidhiyaanna aana wax hirgal ah ka imaanaynin run ahaantii dabacaseer horta waxaan aad uga xumahay dadka isku sheegaayo madaxda somalilan misna aanan eegaynin waxa la yiraaho dadnimada dowladda ay sheeganayaan dowlad dimuqraadi inay tahay dowlad qof walba xoriyadiisa uu ka hadli karo madaxweynena ama nin mas-uula markii la caayo ma ahan in xabsi dartiisa a u gasho maanta waxaa arkaysaa trump oo la aflagaadeynayo dadkiisa aflagaadeynayaan madaxweyne aana mucaarad lahaynna ma jiro balse caqabada taala waxay tahay in aana la eegaynin qofkan ma qof markaas shacab aha mise qof markaasi xil ka haayo soomaaliya waay soomaaliya markuu xil ka haayo inay la barbartamaan ay xirtaan ay dhibaateeyaan waa wax sax ah mid waa mid midda xigtana somalilan caqabada ama dhibaatada ay markaas u geysanayaan dadka soomaaliyeed ee walaalahooda ah waxaa leeyahay in aysan samaynin ayaa qurux badan dadku waa dad isla dhashtay waa dad isku wiil iyo walaala wiili adeera iyo wiili abtigiisa waa inay mar walba eegaan dhanka wanaagga okay waa mahadsan tahay aboowe oo ku salaamaa ina faarax salaam kale ilaa oo ku salaamaa ra'yigaada quruxda badan leh kheyr badan bro waa mahadsan tahay walaal okay adiga fiir lifekayga sirtaa la tag ama iga tag yaa codadkayga igu soo celinin marka xaliimo haddan la barobeena xaliimo maasha allah inaan ra'yigeeda arka waa jeclaay xaliimo maybaay u qaali ah qadkaa kugu dhowreyn waa ka xumahay
gabadh ilbaabka taan waxaa ku dhigay soo saad meel lagawada ilbaab kale umaleebe xaliim cadeey abaayo qadka kaa xun qeyra ku rajeyna ama qadka noo soo fiicnaysii barnaamijkana la qaadato waa jeclahay aniga waxaa soo qabtay shucayb cabdiraxmaan aa daqiiqad wen yar la qaadanaynaa shucayb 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 naga qabo qurux walaalmaha waa kusoo qabanay sidaa janis ugu qaadanay shucayb waa kusoo qabtay Hello, assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello. Hello, welcome, Allah. Hello. Hi, welcome, Allah. Assalamu alaikum. Hadka ala mama qala wala almahan. Ah, assalamu alaikum. Qabana bishara. محمد محمود قسلا هي مخا لغا حدلايا او كسو قبا دونا ورياهاس اسن وا تاغيرا سي ديار قسلا محمد قسلا برو سي دياري اوي بشاره سو قبطي بشاره عدي سو دباو واشيك ايشاح يو تبع عصر ارنتي كو دحده الو بشاره عدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانكو سلامي شرفي وانكا قاعد بشارة ما يبقى قايل سودو وانكو ما وانكو عما هاي بشارة قد كيدي با يرى اللحي السنة نيو بويس من سوق ونا أصحابي عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنت كذلك ما تسود بين على سيش الجري على سود وهذا برنامج كا يقفل بابا على صو. بسم الله الرحمن الرحيم. قفقة سوق قبر بتصي حنا. أنا وياي عايدة أبو أمانة وأركادي وعتم عليه. يلا سوق وأنا فوسيو. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سود وبايو. بخرتوي سوق أبو. كوسر كوسر بايو كسوق وانا سي دياري غير اللي وحجي دون كوسر نقني الو برو قبايا قبا كسوق وعني حيسة حيسة ميت حيسة ياري اكسلان برو سودو في عنا عبايا قال سيطح رواقو runtii bays waa mid kood waxaan aad iyo aad ugu xumahay sheekh wax ku dhaca sax sax sheekh dib u asar waa runtii waan aaminsanahay inta badan oo xaqiiqad uu ka hadlo sax muusan u qalmin in ay si arxan dar ah صح مبرو اوكي هسه وحي كو دحاي وا واخ ان شعب الصوماليت انت با سامينيسو بليس وحتان كنا قدايا لايفنا كو جيرنا نو جيدان هيبو ان وحرنتو كو دحد بكاسي وحو يالا صوماليين دبعسير وانن اهل الدين diintu wax ka yaqaano ma aheen inay dhibaataystaan oo waxaanu dhibaato u geystaan waa shakhsi Soomaaliyeed jecelna horumarka iyo in waxay tahay diinta runtu waa ku xunaadaan ana in shacabka tabaxeer taageera abaas kullaa xulayaan ku salaama okay ma boo qaraab siyo malaa'ika ku salaanta khair badan waxa soo qabana حليمونك حليمونك فارحة كبحي فارحة كمن الوحي جنايو حليمونك فرطة تاكتا كوسرع دي واصح ديقو ديقو باي سود باو عيني سود باو وادي السلامة دمانتينا هايه ربيهن الصوماليد وليشيهن الصوماليد حل السود دبادو مركا نسوق بنا
وقت أصوات قاعدنا حليمونك حليمونك لو بعين رأي جودة فرحش والعركي وحنا هاي تغيره محل هذا عصر لو الدنيا سوق بنا ولو الدنيا سودو لو الدنيا كمان حبيبتي قد كاكي يروحون اوكي فرح ياش على سوق بنا مركب قفكي ديار فرتا تاغو سوق بنا فرتا تاغو فرتا تاغو قفكي ديار والسوق بنا لا وحود هاي كمارة وحويري تاغي وحا هاي طبعا سرنا دير كيس saabeed dadka ana soo qabano dad aqoon ah u leeyahay maahan waa dad aan maxaa laha friendigii ah waa dadan masha Allah Soomaali isku nahay aqoon ma u leeyahay marka waqtiin la isla qaato wanaagsan tahay in jaaniska la isla wadaago wanaagsan tahay walaalay ruuga ku dilay soo fadhiiso adna xayir fasnaa wiiji daaniye bisinko loo faa'i u taabe moha Abdullahi أوك سلام على السودة أو السودة أو محمد محمود قصلاي هذا تاجر نوعي طالع كده بجيب حاول لكم على السودة أو ولا عدك على وما خلنا رامش كسوق يبكل نوب بسي هواكم خلنا عبد الدقيق برو أنا بوقت عاجي راس ذو كليته هواكم خلنا أبوه برامش كا ما قال قيب قاعدو نوكل ببسي أو نوكل تور شيء كذا يلا سوق انا يلا سوق انا حليمون كل ما هايو سغاشن فرح يلا بيو جرا بسينكو حليمون تي ادين الله على بقومي ادين داي عيارته بس ميك ابك مشغولين برضو عصر دي لا حد لا ميك اب ملو باهنو حقيقه واي تاسي سو دبال مستر قص لا يعد حكي سما ما قلنا مستر قص لا ما سوق قوانين سوق قبا ولا شيء بس حاجة وكسوق بتبو سود واو كل مية تتقدم بو على سوق بنايو اسمه الكودا ليتا ما كان اني واحد قلدن اصحابي سود بهذا السي شير كريو gabadhan sunir miya baay aad igu soo dhe ma ku soo qabanaayo abdalle awi abdi bro qaba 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 أصحابي أنا صوب إحنا نلف كجرو جدا قد كنا صوب عايزة أبرو جرين إنه كدالني فنان رير مقدشاوي حويري
wuxuu dhahayay aniga dabacsar ma taageero laakiin hadduba dhintee maxaa laga rabaa dabacsar dhintee ku sheeg bismillaah dabacsar ma dhimanne saxaabay soo dhawaada calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu inta gadaal ka timid waa idinka qaadi salaanta la soo dhawaado barnaamijshaa ka hadleynaa barnaamijkana waad ujeedaan ciwaankiis meeshuu ku qoran yahay anyway maxaa la lahaa kulmeye kulmeye bro waa kusoo qabtay laakiin laguma haayo ma hooye adaa lagu hayn asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kulmihii soo dhawaabo waan dhowahay walaashi waan dhowahay dabacaseer ma dhiman laakiin micnaha inuu dhinto miya rabaa micnaha dadkani wallaahi dadaa ka xun weliba waxaa ka xun dad badanaan u jeeday qoraaladooda laakiin anyway saas ma ku dhimanaayo qof banaadinka saacaddiisoo ku dhimanaa barnaamijka soo kasoo qayb gal ayga barnaamij waa ka qayb gelayaa dabacaseer waxa weeyaan si sharaf iyo karaamada baa loo soo dhaweeyey dabacaseer aniga meesha lagu xidhay baan kasoo jeedaa kulli waa garanaysaa laajadiin ma garat walaashe haa aniga micnaha qof kastoo soomaaliya micnaha meel kasta uu joogo aniga sharafa karaamau iga mudan yahay walaalaan nahay waa ila joogaa waa ila cunaa waa ila cabbaa waa la cabbaa waa la cunaa ma garatay laakiin haddii aan ku arko wax deelqaaf ah oo ah soomaaliweyn laakiin hal mabda ayaanan ka sinnayn mid baan kuu sheegaya mabda'a ah soomaaliweyn waxa la yidhaahdo annaga ma aaminsanin kaayaga yar iyo kaayaga weyn noo qabyaalad maahan war aniga kajibuti waan jecla qabyaalad maaha walaal kajibuti waan jecelahay ka soomaaliya joog waan jecelahay waa walaalkii weeyaan nin amxaara ku dooran maayo ya ninka amxaarka ah aniga ku dooran maayo ninka kenyatigaana ku dooran maayo ninka gaalka ee caddaankaana ku dooran maayo waa walaalkii laakiinse mabda' la yidhaahdo soomaaliweyn oo ah shantii soomaaliyeed oo aan maanta joogin hadduu iila imaado waan ka diidayaa maya waxbaa kuu sheegaya marada dabacaseer waxa loo xiday walaal maahan soomaalinimo dhegeyso mid baa kuu sheegaya maxaa la idhahdaay waxa jooga hadda somaliland waxa jooga ninkii la oran jiray dayaxda nuurshe fanaankii reer muqdisho maxaa loo xiray dayaxda nuurshe arrinkaas beriya ka hadla arrinkaas beri iga dhiga beribri maya waa loo xiri waayey dayaxda nuurshe siyaasad kama hadlayo waa fanaan soomaaliyeed soomaalinimu yimid meesha si soomaalinimu ujooga ma garatay walaal maan waxbaa kuu sheegaa nimcaan hilaac muxuu ka hadlay nimcaa hilaac walaal intuu tegay boorama wuxuu soo xidhay calankii soomaaliya dadkana waa dad heshiis gaadhay heshiis baa la gaadhay kaboosaka jooga maxaa la yidhahdaaye boorama jooga ka ceerigaabo jooga kasool iyo sanaoga heshiis waxaa lagu gaadhay in micnaha calanka soomaaliya a meesha la iman ma garatay laakiin qofkii tegaya isaga qoslaaye la soo qabanaa maxamed maxamuud qoslaaye reer muqdisho wiil ah oo aan aqaano soo dhawow asalaamu calaykum booja booja maxaa tiri dabacasar inoo dhintaa soo geliyaa arqadka maa ka go'alaa mise kaloo u cararay bisinko asxaabta wanaaga jecel inay waqti la qaataan jecel waa idin qiimeeyaa waa idin jecelaa waa idin taageeraa soo dhawaada aan hilaac waa wadani dee soomaali leed okay jaahir sheekh cali gabara lasoo qabanaa jawhara lasoo qabanaa jawhar hadday soo dhawaaw maxaa lahaa wiilish waa idin soo laabanaa saabtiida qaaliga qoslahay anigaa ku xigo haddii cadaalad tahay
Abdullahi Ali Dalabi wax soo qabta bro. Hello, assalamu alaykum. Hello, assalamu alaykum. BBC London, yeah. Wanaagsan soo dhawaada kulay dad baa laga yaabaa inay maalin u tahay iyana waxaan leeyahay maalin wanaagsan walaashay waan dhawahay kulay arinta aad baan u taageersanahay laamahaas af Soomaaliga BBC da iyo VOA da marka sidaasaan u saartay marka walaashay horto aad baan u faraxsanahay in caawa aan kula hadlayo maadaama muddo badan aan ku daawan jiray sida wacyigelinta bartan Facebook dadba soo gala iyagoo aan wax qeyr ah wax wacyigelin ah ka sameeyayna inta badan dadka la wadaagaan xumaan marka adigu inta badan waxaad la wadaagtaa bulshadaada Soomaaliyeed Soomaaliyeen ha noolaato iyo erayo badan oo wanaag ah ayaan ka maqlaa marka calawgaagu noolo ayaan ku dhihi lahaa asxaabta Mustafa Cali Maxamed iyo asxaab badan ay ka mid yihiin Adeer Cabdina way ku salaamayaan oo goor dhow ku soo biiray marka hadii mowduuc aan gudaha u galo waxaan dhihi lahaa arintan dabacseer ninka la yiraahdo waa nin barta YouTube-ka aan ku bartay waana nin aad wanaagsan allay lehe xarigiisaas aad baan marka uga xumaaday horta anigu sax waxaan isdhahayay Soomaaliland way ka gudubtay in la iscaaboriyo way ka gudubtay in maaragtay qabyaalad iyo wax la mid ah inay ka gudubtay ayaan moodayay marka Mustafa Cali Maxamed iyo asxaab badan iyo mahajir malin la yiraahdo asxaab badan anagoo ayaa hadaaya ka doodeynay arintan walaalkeen lagu xadgudbay marka waxaa inoo cadaatay in halka ay ka jirto maaragtay arin xadgudub ku ah dadka magaca ku leh weliba dadka qaarkood marka kasoo jeeda Soomaaliland laftarkeeda xitaa in dhibaato mararka qaar loo geysta ayaa la sheegayaa sax ma yaa boo hadda erey lagu dilay maxaan dabac hal mar su'aal ku weydiiyo Soomaaliweyn ha noolaato haddii Soomaaliweyn ha noolaato ereygaas ma yaa ani maxamed colaad waan salaamayaa oo wariyaha VOA ee Muqdisho oo barnaamijkan aad u daawanaya ay i weydii okay wa salaam aanina ma boobe rar Muqdisho salaam kale ilaa idin salaama kulligiina maxamed maxmud qoslaaya awriya anaa qaanaa salaama marka waxa ku weydiina boobe waxa maqan Soomaaliweyn ha noolaato in lagu xiro anyway Soomaaliweyn ha weena taawe ha noolaato in lagu xiro maxaa lagu xira Soomaaliweyn waa passportkeena midka lagu duuro waa magaceena midka labato waa dad aan afka naga wada dhaxeeyo luqada naga dhaxeeyso oo waxa naga dhaxeeyso passportka magaca naga dhaxeeyso maxaa anaga Soomaaliweyn loo diidaa meesha wax loo diidaa ama meesha taalo arintaas waa arinta aniga iga mucjisay oo aan la yaabay waxa arkay dabacsar leefkiisa maamuliyuna arkay Facebook barta been maxaa la social media ga daawareeyay anyway maanta Brina la soo gaani mi jecleen laakiin marka arkay qof damiir leh oo dhiig leh oo dhan hadeeba Soomaalida isku damiir ee dhiigna hayaan aniga damiirta ay qaadso ma bixi qalbigayga iyo ra'yigayga aan ka hadlayo aragtidaada xoraad u tahay aragtidaadana runtii aad baan ugu qanacnay hadii aanu nahay friendiskaaga marka walaashay anigoo jaana siinaya saaxiibada doonaya in la soo qabto waxaan marka hadalkayga aan ku soo gabagabeyn lahaa ninkaas xurriyadiisa waa in dib uu helaa xadgudubka loo geystana waa in Soomaaliland ay raali gelin ay ka bixisaa Soomaaliland sidaan ognahay waa maamul daciif ah oo aan aqoonsi weli helin haddii xadgudub ay markaa sameeyeenna waxay u muuqataa in arintooda ay si daciifeyso marka dadweynaha Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel walba ay ka joogaan waxaan dhihi lahaa Soomaali weyn ha noolaato ereygaas ciddii kugu dilaysa hadda kugu disho hana joojin ayaan dhihi lahaa nimcaani hilaac in la burbursada ayaa isaguna maqlay arintiisa haddii aan xoogaasna taataabto orod uga jiro dad maaragtay waxaana lagu heystaa kaliya maxaa Muqdisho tagtay ninka la yiraahdo
عبد المالك موسى عبدان هولال او شير جرايد قطعي ايام داولي اد بوار انت او عمباريي صح حي صح ايش يا قعد مغش حكو يديره بين ان معانا عبد الرحمن هلاح ان لو قبطي اسقو ديلايو فنانات ديارتوي كوبادا كوديلايا لهاي غرون عدد سو اركين وبعدين دولتها لو غدبيي ابي سو دولو ما خا لا عيدن كو جيرو جورو ابتو يا غو مامول كان لو غدبيي دولتها دين مامول ما لا اي مامول لا دي دولت ما بقباني غون اسكو تاغ واي مارك مامول كو لو غدبيي ما قلي انكاس ما خا جيرو ميدال كلا حد ما خا ما قلي مره ما قلاي ان ما ان لو سو قبطي انكاس ما خا جيرو دا اي غرونتا ma arinta arinta weliina la soo qabanayay wararka halka naga soo gaariyay sheegayaan laakiin laga yaabey in la soo qabto asaate hadii la soo qabto ciita dadka qabiil ay aaminsan yihiin dowladnimo ma aaminsana laakiin ninkan masuulka ah ee maanta la garaacay waxa marka in deegaanadaas uusan ka soo jeedin ayaa doktaa inkastoo dhul Soomaaliyeed oo halka ay tahay oo halka sida u tagay marka laakiin ninka nimcaan ilaah leeyahay maadeeradiis iyo dadkaas iyo kalsooni badan ku jirta xitaa hadii la qabto wax barbaleen ama dareemayo marka walaalay hadaan mowduuc yar wax ka baxsan aan ku weydiiyo xagee gala hadlaysa horta adigu anoo ha kaara hadlayaa wadanka Kenya gaar ahaan Islii waxaan ahay gabar reer Muqdisho ah oo weliba reer Madiina ah barasho wanaagsan ma sha Allah anoo maasha Allah barasho wanaagsan anigu waa reer Madiina ayaan ahay wada jir soo qabeen ayaan kaala soo hadlayaa kulli taageerayaal badan ayaa ku daawanaya suuq weyn degmada wada jir aad bay wanaagsan tahay gudahan deegaanka Madiina waa lagu fiican yahay marka waxaan maleena asxaab badan in maarka hadalkayga dhibsanayaan maadaama nin bashaasha iska kaftan badan marka si gaar ah u xariiri doona Nairobi asxaabta Islii ugu salaan asxaabta iminka ku daawanaysa gabi ahaan waxaan leeyahay been wanaagsan waan kulli ku socon doonaa abeenka ku wacnaad إن شاء الله ما يبرو قيرا كورجينا ملايكا كسوس لانتو كاسين وحوا هاي ما يبرو يقال لها ورير مقدشا وليبا غير مدينة وان كسو قبطي محمد حمود قسلا يا سو قبطي حوير دو كبر حدا يسو قبو بيسو شاكال غرويشن وامر غرويشن ها كدا يا ربي كوس غرويشن سو مال لان حقو قسوسو أبايون معان لما قبن لكن أبيس أيا حيرن محمود محمد محمد محمود قسلا هاي ama san tay barnaamijkan kula qabila qayb qaataa jalaay laakiin way ku suurtagal weysay saa u jeeday abdalla soo qabanaa abdalla soo qaba taagan soo dhawaada rasmi raisa oksalaama bayo inuu soo qaba doona farxayasha abdalla bro soo qaba maanta dhan way dhisay oo soo qabtay anyway laakiin kuma hayo ما كانوا هيك عقل دمبو ما هايو حسوا قبنا محسن يرميا مس محمد عبد عمر فلتر سودو برو او ماي جود الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله برامجك نغلا قيب قادو ادفون دو هاي ادفون ما سنتهي ان حتى نسو غلي سي لايف كا بركان ما لسوانين صح داي ابايا كو سو قودو بل كا قيب قادو دلك برنامجك اوكي أبو برامج كو كاد بقينا برامج كو حاواي شيخ طبع سروات قانا أملينا شيقينا ما شاء الله وذات كينا مركا شيخ طبع سروات تغي سومالان سمركي كو كعلي قلت أن لقف اللينين اي قبتين اي حرين اي جردلين مركا عارين كام حكا ديليد
والله يا باي معانت وحاق لي لهاي وحاسوا نظام حمو شرعي عبد الله بقص لهاي اوكي برو صح حاوي نظام حمو يو دولنمو هاي وحاوي ان دادك لسكحيرو مال وجو ودلك صوماليا وهرقيس ودول صوماليات مركا انو ان لسكحيرو قفق بين عادك فكر كار مسوذو قري ونفتي سحور لو قلدي قو marka qof wal qof wal bargeysa tagan adii la xiro shiiqayna ilaaha soo daayo waxa dadkaas ilaaha ka soo qabto amiin adna adam ku salaamay abaa maana okay boo ma san tahay ma ka qaaday please dadkani dartiina messenger iska dhalad kare inta live ku jiro caadiga ay soo dabaysan iga daaya live ku jira rasli daayad naga daayay bixitaanka marka qoslaya qosl ugu dilay qoslaya 90 kaadi ay asxaabta la soo dhawaado rasmi raiska caawa la rasmi rasmi quruxay soo dhawaaw xalimooyinka kalkaan la aadi lahay asxaabta la soo dhawaado waa taageero dabacasar dabacasar taageerihiisa labaca dad kale oo dabacasar lid ku ah ama caynaa inaa wax ma jeed aniga koos aniga idil dhima wadan i soo qabay dhacday idil cadday soo dhawaa baayo idalay maxaa dhacaa la alba og soo qabtay silmarkii idil qadkeeda ma garan maayo soo qabay dhacday kubiin aa la soo qabanaa waxaan aad iyo aad u salaamaa dadka wanaaga jecel dadka maxaa la dhahaa أهلا وسلام عليكم وعليكم السلام محمود محمد أصلاي أسلمركي ودبعة ترداية عن سوق قبطي وقدكي يجري تاسي وقاو محسن محسن وعليكم السلام بواكم مقالنا سود وبرامج كاكا سوق يبقل ونكسن وأندر وحي وأندر وحي ولا شيء وأندر وحي ولا شيء الفرطة ولا شيء بحر أمراني أرنتي دبعة سريو حريكي سراء عاوة الله يفك الله وحل الله سمع صح horta walaalay dabcasar horta waa shakhsi Somali American ah waa shakhsi citizen passport iyo dhamaan wax walba waa ma fahantay sax raanti Hargeysa uu yimi in wax la qariyo ma fiicna xumaanta kaliya la sheego Hargeysa si fiican baa loogu soo dhageeyay kolay shacabka Hargeysa waxa laga dareemay dhalinyarada iyo inta xiiseysaba inay aad u xiiseynayeen shiiqa oo ay aad u rabeen ma fahantay sax suxufiyiin badan Cabdimaalik Muuse Oldoon rag badan ina baxay bakayle dhammaan way soo wada dhaweeyeen ma fahantay sax waan maqlay waan ogaa hotel karaam karaam inuu dhaho كارون هوتيل كارون هوتيل كارون كنتي ها هوتيل كارون واتو حفلة دوين لو دغاي وحفلة دك هادلايي كخطبينايي وحا ودان وا لا سوداي لكن سي ادي قف بني ادم ايبا مغانتا هادو غال انا تمتم كليهيد اني وي هاد توالا اوكي ما بخلو تومي خالد بام سوا صح ارنتاس ارنتا ان كه لورتا ان هورتا ولا اوغتاي سومالي لا اني تاي جمهوريه اسكاد سوغو دواقاينا مدح بلاتا ما فهمتي صح ruhaantii arinta uu sameeyay sheekhura isagu og in Soomaaliland waxyaabo badan ay mamnuuc ka yihiin uu Soomaali weyn arintadii arimeysha keen ma fahantay sax markaa walaalay waxa la yiri nabarka lama xoqaa la yiri suusan u daqmin marka awal ba reer Soomaaliland
انت مدحدة اه ما انت اساقا لتكو كو اه ميلي اسو مران بيلا ايان كدب اساقي وا خوري نمرك اسي قلا ما فهانت اساقا برامتكو خوري اسي قلا مركا عارين كم كبا وكب حسن بارا وانا اوكي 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 عارين تا نهورتا ان مرحبا برامج كانوا كل وقت كانوا كل على ياوي عليشة حليمو يدوم على عو بسينكو سعاشن فرح عبد الله نقصو قبنا بروقف كان ذاك وقت إن شاء الله ساعات على سيشي الجريء لكن بس مني قدنا هيهم حال ده إيش إن شرقين تن كذلك بكسود هذا أختنا إذا نتقاطو إن نجوا ونجعل هاي الو ها سوق قبنا عبد الله سوق قبنا عبد الله برو وكاسو داهي لكن كحوم هاي وكاو سوق قبطي جواهر الشيخ علي حاجي وكوسو لابنا حبيبتي وكو جري سو دباو الو الو عبد الله عبد الله مركز اتحاد وكو سوق قبنا هاي وقد كذا لو هاي مستري مركا جواهر سوق قوانينا جواهر جواهر وحكو حقو سادامية سحابت برامج كنا اسكت قبل قبل ياربا انوي واكو دهال مثل هذين مركا دبا عصرنا او هيل ايو مساء قرب ايو هيل ايو هيل ايو هيل ايو هو مي ايد بحينا نصيانا مكا عالي ساي وانقفا طاقيرو وانقفا رسبكتو هايو مركا سحابتا لسو جبادو سحابتي داكو ان يوقاليغا صحفيين تا صوماليات شعبك صوماليات رر مقدشو رر صوماليا وإن سلامة سلام كليلابا رر أمريكا رر جلمل رر نوروين كلهين سلام سلام كاينكو سلامة رسبكتي عيدي هايا وإذن تاقيرا فردقي وقاليتين ونوي أصوى قبطي ما هايو عبدالله بليز برو عبدالله بس وا جانس قودن بي جانس قودن بي واي اصحابي بغتان كدهاي مقر النيسان عبدالله بوي مركي وحاوا واي شناد ميا أكسو قبنايو منوكو هايو قيرا كورجينا قير بضن كورجينا نبرامش كيغلا قادتو مكو قرنو شعيب حضر حمان أكسو قبنايو بروادنا سازا باريكو هلا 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 باريكو السلام عليكم وعليكم السلام باريو هلو هلو بارياكو انوي دك داي على سوق بتمعني هدني ان هاد لينين او وحيالها كلا اي كرسيده نو واحد يا نغ داي بليز انغا حو سو قالنا وناك اصحابي نبي وناك سنا دي لا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته شعيب والله ولا عدم خو السلام ولا عدم خو السلام يا مقرة كا خايف برامج كسوق ولا البرنامج كاد يا أدوان هاي هذي إيش يقوم مهنا قيادي قيوم هاي هذي دمان بشوين تسمع عليه مقرة صح إن ولا مرخا واحد دوني مرب مدة دوني أنا عد يا مقرة كا صح أنا واحد كسو هلا يا هاي هذي هالكيسة ما قرأتي صح إن دمان محي هذي برشوين تين دم ده أنا هلكم كواركينا إن أدى له عاي هرقيسي سما اللامبا ما قرأتي صح هرقيسي برو بحي قارم باك الشيء ما أنا قرأت مانك قليني وات والله هرقيسي بحن كوشي قاين دمان با فنانين تي مقرأة الصوماليات كو هاللي تشيرو دون
haddii dayaxda lunufratahay haddii tahay khadarkeeyo dhammaantood inay joogaan magaranaas maya khadarkeeyo iska daa laakiin dayaxda lunushay barnaamij beri aa kusoo qaadan doonaa insha allah anyway hadda waxaan taaganahay sheekh dabcasar walaal marka maxay arrintiisa aan kusoo noqdo horta dabcasar maxay ahayd ay ii sheegeen haddii horta dil loo geystay taas horta dee wax somaliland ay ka sameen yihiin maaha bulshada dadbaa soo dhaweynayay dadbaa maxaad aada soo dhaweynay dadbaa wax badan la qabanayay laakiin markii ay askartu xitaa hareereynaysay dad baa jiray ka celinayay magaranaysaa sheekh dabcasarna madaxan uu soo duubtay uu leeyay waxbaa laygu dhuftay waxaan maxaad warbaahinta way ku jirta in isagoo wixiio dhan laga qaaday oo admirka qaban inay jirto ma garatay okay barnaamijkaasoo gabagabi hadda waxaad taagan tahay sheekh dabcasar dil looma geysanin lama gumaadin oo weli xataa sharcigiisa in la qaata xataa waan maqanay anyway laakiin lagama yeela waxaa sida la sheegayay anaga hadda maxaa waayey dareenkeena dabacsar somaliland ma ka qaldan tahay mise asaa qaldan anyway taanoo kale cadeecday minikaa qaldan si dabacsaraa qaldan taa haddii aan ku cadeeyo dad badan oo dee magaraanta soomaaliya awood joogaan laakiin maxay ahaydee ii sheeg dabcasar arrinka uu waday ayaa ahayd in shacbiga uu kiciyo ama dee waxyaabo kale oo magaranaysa aan meeshaba olin inuu ka hadlo magaranaysaasoo qabanaalaan qof dabcasar lidku ee ma jecli qof dabcasar lidku ee ma rabi qof dabcasar soo wax dhahaayo waa taageeraa waa laga gardaran yahay kos aniga gardarada ma dhahaayi waasaa gardaranoo waa laga gardaran yahay dhaha laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay dabcasar inaga gardaran yahay marka anyway okay ermaan soomaalina lagu hadla ingiriis anaga saddex baa naqaanaa tangis iyo sori iyo okay naqaanaa soomaaliingiriiskana bata sharuudii maahan hadda inaa ingiriiska barto shuruud maahan ingiriisna ma doonaayo luqadii soomaaliga ku fadhidabcasar iyo brayo maxaala somaliland dilkay u geysteen dabcasar kuwa xirteen waa ee dhasho waayo gob waayo in lasoo daayo waa ninkaas ninkaas nin bareexan waayo waa nin americane haye marka ma xiran karaanqaabtan doorka eh hal nin oo isaaq eh 100 nin oo isaaq waa hal nin oo darood eh hooyadooda ku saaqwaadsaaaaaaakiin sheekadaada sheeka dagaal ee waa feer io farlaad sheeka waxaa waaye in oo loo alaabta rabto waa feer dhuu dhihi ani taas ma geli kara mogtahay hani maxaa tiidi yaa lasoo qabanaa fartaa la taagto hooyadiina arhooyaa lacaan asxaabe wallahi hooyaan rasbagtia hooya waa jecla hooyaday hooyo qof caanahay frindis ka daay xitaa inaan arko ma jecli hooyaa lacaanin hooyaa lacaanin boqolkiiba boqol dabcasar wuu saxan yaha maa tiri yaxye sax waay wuu saxan yaha taa dadka isoo qabintay dhahaan haddana la arkeynin anyway kuwaas aniga cambaareena ma jirto wallaahi cayayaanka duule ciliyaana yaa raagtiga ay tirkoon isleena u jirto ku noqon soo dhow walaal barwaaqo wallahi waa fiicanahay saaxiibi alxamdulilah soo daadax barnaamijka waa la socota umaleynaa barnaamijka waa la socdaa aniga xirta raacata sheekh dabcasara ku jiraa kowda sax waa ku saabinaaya marka waxaa waaye afaarahan somaliland ee bilaabeenna wallahi saaxiiba ka xumahay wax laga xumaado waayo qof fiiri qof bini aadanka markii loo martiy waxaa wanaagsan in yacni aa soo dhaweyst mogtaade sax waxaa layani horta korom iyo balaayaa geyseen waxa waaye gadaal ma ku boodeysin ade waxaas wax laga qurux badan
مكلال وحال هاي ميلان كفلمينين إيه كاقني توا دبا عصر وناقي كسو دبين لكن حمان كسو سغوتين حمان بدلين فيري أني لافكي لافكي سبداي إلى نهاية ولا سعود مكتب بالله وغيرا دماتكي يعني دتك أني هادو حان ديه لهاي دتك أو سومال لها ديميشان كجران وشل أسعبيناي إنا بناك أصوب بعدها دارو شيقي سننكاس مواد السومالية دواي يعني وفيرن قبيل سومالوين والله سومالوين هذه قبيل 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 قبيلات قبيل قبيلة سومالية سومالان سومالان وسومالي هذه دي دنتا مقعك قورتو يعني إفرتين إفرسكنا لين هاي باسبور كديسو مدحوينا فرماجو محالها مدحدة سومالية وحاك عصنا سومالان إنه مقع نوكن سران سكاف باسبور كنوكن سران فيري قد وحيرك وشيقا ايه عدد سومال لا ندو حجوغا مقالد مقدش حجوغا مقتعد والا صوت رحيل كراي ويب محنساس واي لكن هادي شكل سان كسو سوطو اما دبا عصر اما دبا عصر وحتا او شكلان كورين تو الهي انو كورين تو قصبو بلان واي سومالي الله وانا بيح سومالي لن باسو تهريبية وحي نقني شكلا سعود عمنا هيا عز ترحيلا هيا عز خير بنا كورجينا أصحابت وأنا بجعل يا رسول قبنا سمسم عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أنا تحت هاي هاي هضو هضم يا عيد قف كان يتلام رحمة الله صاحبته هذا هلاو السلام عليكم عليكم السلام هذا واحد كبط يا هدان هلا إنا يقدر مسي تلفونك بليس أنت دم السنيو حكا عسنا إنا دي من هذا الكي على قوية نتيت أباي هذا الكعكة والله هي هرت ريشو مالهم بعتاكل كل الكعكة لكن أقصد بينا أقول جواب عدم جانسي أنا جانس أقصينا أنا وأقصينا عدم جانسي أنا جانس أقصينا سوا سؤال شيء هرت حكوي دينا ريشو مالنا طاي وأودنا عن ربطة وحاسع طاينا جرب قشوة لكن أنا مكاد جديد يعني ترسو مالي ده تاني هذا لو خد سو مالك وده لونا صح هيا ويا هلا هلا اسمعوا مني قلت الصومالي مركي هدو. مركي صومالي مركي صومالي أباي وحبك وشيء جميع أنا سؤال شيء قلت سؤال شيء جانس إيسي واقوم خلاص سؤال شيء جانس هيا ولادي هاي أوكي أنا بحب سؤال شيء صومالي قلت طبعا حصل ما أنتوا حلوة استوى حواي صومالوين صومالوين مديدي كرتين كوس باسبور كنا كوب أحدين ما جينا ودتين أفكينا ودتين مدة وقذب مدة لبات daba asar marti ayuuni ahay gurigiinu joogay ina soo dhabeysan oo maxaa la marti gurigaada joogtina garuun u qaato taa waa xaaran ilaahay raali kama aha maasha Allah ku soo martay ilaa saddex bari waxba ku sheegay ilaa saddex bari inaan xataa qof kale adeeg loo dirsanin aan la fiirin wuxuu horo loo sameeyay ilaa saddex bari qofku waa martay inaan saddex bari iska daayay saacad gudaheeda aan martinimadi ku jijibiseen taa waa qodob midda saddexaad ku sheegay waxa tahay adigoona qabyaalad fiirin oo Soomaaliland ila shaqo fiirin aniga gabadha waxa Soomaaliyeed horan bishaa Soomaaliland dad walaalheena waa qoonsanaan laakiin markay gumaadka ay badiyeen cadaadista badiyeen wallahi xaqiiqda ka hadlaan anyway respect ma yaani hadalkaaga sheego okay inaan aad fiican ba tahay mar hadii aad leef soo gashid waxa fiican labada dhinacba inaad dhigisatid waxa tir anigu sahlo ku dhigisana diyaar ah ma la iga maraayo because life pass over to dadkii waa inay yakuna xallaan waa inay charity sanah walaalo marka anigu hadalkaygi okay janis waa ku siiyay hadda anyway taas soo daa okay horta mid aan ku sheega dabca sarwaad oo gudsiidi loo soo dhaweeyay taasna id maanta qof waa hotel carmel malaha lagu soo dhaweeyay okay waan baa ani ma qarinayo qofka binaadiga been la sheegay adiga ha noqon kii su'aasha ay weydiiyey haddana kajka jawaabii su'aasha adigu i dhageyso waa inuu ku jawaabayo okay diyaar waa dadkuna hayna wada dhageystaan Soomaaliland waa dad iyaga waa dad iyaga maxaydi magac isku magacaabi la yiraahdo Soomaaliland ninkan dabcasad la yiraahdo wadanka waa lagu soo dhaweeyay waxa lagu wuri iska noola dalxiiskaaga ha ku dhamaado maanta hadii anigu dimuqraadiyadayda iyo Soomaalnimadayda wax iga hor imanayo qofna u weydiin maayo taas dabca sarwaad ogeyd wuxuu ay sameeynaayay waad ogeyd madaxweynaha qaranka Soomaaliland ee la doortay isaga oo wadankiisa joogay inta qol u soo xidhay u caayay
تكلوا واد أوجد ودن كده حذي يكون هو كبل عبي ولا علو دجا عليه ولاي هو كين سوقاته وحسو مالا للي هي مشرتو مقرر سومالي أعياد شو هو ودك سومال أبوه أكتها أو شرف كنا أو أنا إذا سو أيه دب عصر إسقى قاتي محي هذي ميكروفونك وحو إسكو داي إنو عيالك كعيو أنا إذا ما كل هي بقالو ديلي وأن كحوما يدب عصر إن لديلو لكن ودن كان شرعي باكا كرا ولا على قفكي أن شرعي أوها وقاسي ما أنت هادو مقدشو تغو أن با أسو أو تغو بوساس أن با أو تغو قروبي مقدشو كالي هادو تغو رادو أميسون ماذي أميسون متاقر سنتين كون متاقر سنتين والله حرا يعدوان أكتها واي وطن كشرعي ما يا حبيبتي والله امسون متاغر ميا وحبا كل شيء انا يا هرت ترى جهدان هاي ميا جانس كاي في انوي جانس كاي مره بقص دمر باين ان اس فهنان جعلنا هاي ما انت مقدشه هذو تو والله كو فهم ما انت وعيد والدوله ويرارو ما لدين يا دم عسر ادن كو يديني سؤاشان سي اوكي وحبا كو يديني انا سؤاش انا ويدي اسمو انوي حيي جانس سي مركو كاغي جبابا اوكي اوكي وحان كو شيغا waxaan ku sheegaa abaay macaan hadoo muqdisho tago oo dhaamisoon hal bixiyo wallahi oo billahi u talaana gabar waxa reer muqdisho oo reer Soomaaliya ana kowkee wa ku taageera hal bixiya dha madaxweynaan ka hadli kirin oo reer Wasaalaan ka hadli kirin qos wadanka anaka iskale bixi xuquuqdiis wa ka hadli karnaa Soomaaliland waa Soomaali hadii tirahan Soomaaliland Soomaali minhi magac iyo passport ka jaraana taagana hani taami ugu raacsan tahay walaalo walaalim soorti salaam aleekum wa aleekum salaam ولا على Soomaaliland horta cid ee u daba fadhido Soomaaliland nimadeed horta ma jirto cid ee kula gorgortamay horta hada guriga horta walaalo horta taas Soomaalinimada inaga dhig sax taas maanta Soomaaliland mago aysiyo mago aysu mu isku hayna waxaan isku hayna sheekada dabcasar anigu ma kulii dilitaan ma yaa sheekada dabcasar mu horta taas kuma hayso walu saxsanya sheekada dabcasar aan kuulay maya ma ku dhin waa lagu saxsay adiga ka keen afkayga waxaan ku dabcasar in la dilan kuuri ma lagu saxsana ma garatay ninkan dabcasar walaalo wadanka sharci baa u yaala wadan haddii maanta Yurub joogtid waa ogti sharci baa u yaala hadii aad joogtid wadan kale sharci buu leeyahay anigu sax ma jiro dad walaalo in dhala ah ma sha Allah ma garatay meel walba sharci baa leedahay sax dabcasar waad ogi sidii loo soo dhameeyay hoteeladii ugu weynaaba la dajiyay dabcasar mikrofoonkii ciyaalka isaga qaatay in dawladda Soomaaliland maanta beenti u yiri waa la idilay oo yacnihi fooshada isku duuduubay wax in la gaartay labadina toona ma ogin aniga Yurubaan jooga adna mala waad joogta ma ogino markaatu ma nahay inaku waxaan arkayno fooshad umadax iskaga duubay adigu habeenyo malqiyaama oo imanayso horta walaal aniga dabcasar dabcasar waxba ku sheega abaa ina janis oo janis si okay okay magacaaga hudiin oo aad leena adbaayo horta hoodo xabiibti waxaan ku weydiina soo aniga horta maanta ma joogi oo man u jeedo xaqiiqda friendigeyga koowaad waaye maanta wixii ku dhaco ee meesho tago iyo wuxuu sameynayo leefsan ay daawanaysaan u daawada oo arkaa anyway laakiin qofka bini'aadanka dabacsar soo fiyoona u jeedo xanuunsanayn asoo xanuunsan waa xaaladiisa xaalad xun ee koos intii intuu ka barnaa saana u jeedo oo dheer ee macalinaheed in la dil jirin ana u jeedo markuu xataa leefka uu ku jiro oo dhahay adduunaha laga fiirsanaya war Soomaaliland jooga soo war kor baawurkan war yaa naga leex kamerada waadib waa daabataa umaleena clipkaas ka baa xaqiiqda in laga gambado maan ala cabsi ilaahay anagu leh bini'aadan ugu malahan waaru shaqsiyadeeda kaalay dabcasar waa taageera maanta ani dabcasar ma dhahay qabiil ku raaca oo wallahi waxba isku maniin laakiin waa wiil Soomaaliyeed waa oday Soomaaliyeed oo qofan taageero waa isku qof ah waayo aynoo maanta ma dhahay qabiilkaas waaye qabiil isku maniin waxba jufo iska daaxtaani isiga wallahi inaan isku dhaqan laakiin walaaltinimo waarn walaalo waad ogeyd waad horta magacaagi muxuu ahaa walaalo mustalifa baayo ha mustalifa walaalo waad ogeyd ilaahay baan kugu dhaarshay suha adigoo waxba xaqirayn dabcasar wuxuu ku hadlay dhagaaga horta ma ku maqleysay abaay ani barnaamij korto oo dadina meeshas hadda ka abaay macaan waxba ku sheegaa wallahi maantaas u akhrinay shaqaan jiray wallahi u billahi u tala maan fiirsanin clipkaas laakiin waa ku laaba doona dad badan su'aal iga weydiin clipkaas gadaal u raaxi doona ma dhahay clipkaas laakiin asoo aan faraxsan oo ma sha Allah la soo dhaweynayo oo baashaalaayo oo wiilashay iyo odayaashii farxad la qaadanay ogaa wallahi horta hadaan daawanin odayaal waaweyn oo xataa
oo ka cuntayn kar waay way jirtay dhalinyartii walaal uu kiciyay maanta muqdisho cidii kicinaysa ilaahay baan leenay runta inuu isku sheegdo waya qof ka yeelay inuu muqdisho maanta kiciyo oo dadka la isku diro ma jirto walaalo maanta madaxweynaha farmaajo in dadkiisa la kiciyo oo la isku diro ma jecla Soomaaliland waa sidaas garoobo maanta walaal anaga la kiciyo anaga horto ma garatay markaas aniga walaalo odayga dabcasar waa oday weyn aniga sida aan filayeen oday de caafimaadkiisu dhan yahay maaha waayada waxas kuma buu hadleenba aniga Soomaaliland hadda waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada hudaday inaan la qaato waa jeclaa laakiin aniga way waxay tiray dabcasar ma fiyo kaaniga maasha Allah yaa rasbakti ah waayo qof waxa ma isfahanay laakiin dabcasar inuu waa weelan tiray qaldan tahay qof fiyo qof waalan waa fiyo waa qof waa fiyo in la dhaba waalanta taa waa qald dambiyan kasoo gaari karo taa waxaan jeclaalahay in Ilaahay xafiiska weydiisto aawe aawe samsam isoo qabadhaysa ujeeday samsam waad cudunto maad xilli jir samsam waa kusoo qabta xabiibtii soo dhawow aron mooy meed bro waa kusoo qabana adiga deeqo dal nooshe way qoslusa qosolkeeda baxay misdaadeen asxaabtiida qaaliga ah barnaamijka waa barnaamijkiini waa barnaamijkeeni waa barnaamijkii ada ku salaam inaad yar dhammaan asxaabta lifeka daawanaysana waa salaam ah okay nadar gacal waa ka qaadina soo dhow waa dhowahay aad oo maasantahay horta arrinta muhiimka ka hadlaysidna kulley waa la socdaa baa aad oo maasantahay laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay mid qaanaa soomaalida waxay dhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan yani dabaca sir micnaha yani markii maqaayadda oo joogay oo ciidanka qoriga ay ku taataagayeen oo baalka naga lix kaamad la dhahay qofal buu arkay ma fahantay wax la dafiri karana ma aanta soomaaliya xaqiiq wallahi booy waxaan u jeeda ani taaba barto marqaatika kaliibkaas maanta 10 shamar wallahi waa ku soo celceliyay xaqiiq wallahi waya qofka bini'aadamka markii xaq laga galo oo qof walaalo dhiban uu yahayna waxa waya hadii xataa aadan markaas la joogino wax aadan u qaban karin xataa saano kale wax qabasho waayo waayo inaad hadda dadka baraarujiso oo runta aad sheegto wax qabasho waayo ma fahantay sax kulli Soomaalida runta ma jecla laakiin waxaa hubaala hadii Soomaaliland xataa ictiraaf ay qaadato inay tahay waddan af Soomaali ku hadlo dadkana ay isku baahan yihiin Soomaali la wada yahay qabiil la wada yahay maanta qaladkii la galana diri micnaha waxa waayo lagu xisaabtamay ma fahantay sax kulli daba casar صح والله معان حقيقه خبطت لغوم مقلي بس برامج سفيان انا غلقت قادنا هي لكن وحي تري ديقو فير رونتا كهذا القف هي قرحي رونتا لو كهلا ما انا بين شيء الهي هو حابين شيء عارفين بين شيء متجعلن لكن حقيقي اي وحان دي كسو عركي ان با شيغيا samsam oo soo qabtay kuma hayo daayir Sheikh Hussein bro oo soo qabana daayir Hassan Abu Karadin oo soo qabana maxaa daayirash isoo talwacday Mistreembo talayay talwacayay daayir waxaan mariyay Hassan Abu Kar calanka Soomaaliya oo saar maasha Allah magaca saxda waa deeqo alaykum assalaam soo dhow walaal barnaamijka magala qayb qaadan ku soo dhowow aawi asxaabey nasiib xarba qeyra dirjina 47 me ido ifirseeso inaan baxmo jaleen ilaa aad ka wada baxda inaan ila joogaa jalaay anigu wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaat abd nasir maxamed walaal maama ka qaaday salaanta anigu laakiin waqtiga ay weer cosplay ina baxarba marka wa qeyra dirjina saacaduna waa habeenkii kala barbo maraya saan u jeedo ustaad ustaadka waa wixiisoo taagan yahay ustaadka allah inuu caafiyo ustaadka waa ustaadkeenii waa maxaa lahaa qofna ugu qaali ah
عبد الله علي الطلب لي اوكي برو ديار واي ديار ديار وراي سوق وح ايا رواي حب انا خوف كان بسم الله الرحمن هبر قدن حق الله هبر قدريه على مجرتينيه على ساقينيه ما شي كذا اي داعي يارت وراي سوق وك سوق بت محمد داير دي ادال السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته ماي برو سودو ما فهمت هاي دوحة بقولك بقول يسكون نسيت أنا شيء ما شاء الله برواق وبو برامج كل قاعد لايو نصو محلة نصو جونو بوبسي وقتنا كلها لا يعوجي والسلام يا أخي أنت كجفت أونلاين كا ضمان تود هذا والسلام يا مقارن مقدس عن جوا حكي المقدس شو إذا هي سولاي إيمان دونا إن شاء الله حكي حندقنا دقنا شيبس شي بي سي بوندير عبد العزيز ميا ميلاس بيسينك ما شاء الله لو في عين هذه الحمد لله لا يمد سوي برامج دا وغدا قال دا وغدا قال برامج كارتا بكان سومالان وادد انغا ورال هين او كلي خاصه سومالي واي صاريغا ميسن هاي سو قف افكار لي هاي وحو قف كو هاد لي كرا راي لي هاي وحو شي كرا مرك صاحبكي صاحبكي صافي صاحبكي نسيك صاحبكي دوك عصير وتاغسناي انو حق تاغنا والله هذا وحمايو هذا وحماي اني يعني ما كنت تاغي اوغا انسان كدعيس سو اسيغ ما حن قف او وحف بدن روك باسك الله وحو اسك شيغا ان او قبتان ما هين ايغا وحو اسك شيغا وحبا كو شيغا ابو وحبا كو شيغا ماغاغا ان محمد داهر ديق ان ديقو وحبا كو شيغا ما وانين فريدوما وانين محل امريكا وحكايستو امريكان ما عرفت قفقف مشكول اسمي جرت قفقف البحرو اسك شيغا وحبراغ لسكو قبط ملوا كوس وا ودن دولد له وا ودن عادل اه الهي عادل اه انا غن الهي عادل انا غدغو محل ابو برامج قرت وحان كويدينا ادي ديلو ديلتانكي دبا عصر اي محل سومالان اني ترى سومالي وين لما دهي كرو لاداس ارين لا ايغا هادل بعدين وا كا وحا كتور كرت كتورو قير بدن سومالي اوكي اوكي ارتو هرمي ذاك حمها انو تو حق سيان اي قعن وخضان اي البلاد ارتو تسكو اكسور جدا واخور جدا وان من اقل يا لك ميهي سو سو مالوين هندو الى هو اي سو مال عدو الله ارتو سو مكاك دعا ما مالوين هو صح سو سنة اوكي سو مالوين هندو الى هو يدو سو مال يرد هو يدو سو مال دو كل يرتو سبحان ما عانيه سو مال يان هاي سو مالوين عانيه هرقيس وان جوغي ان بدا نقول والله سو مالوين اسكرابي حدي كام خلان سو مالي وكليا so hadii mar qaalad ku arkaan adoo waato dhar buluug ah wadato oo heer xamar ah walu leeyahay ma bilaabo shaqada ma bilaabo soo marka waxa ina casato oo gambato aqtar ku heed marka asigana ku fuuladay Soomaaliyeen Soomaaliye in badan ku celiye waa looga digay asoo laaf ku jiraan daawanaya wallahi Soomaaliyeen gudii maya abowe Soomaaliyeen jooj way dheen ani horta arintii heystaa waxay tahay Soomaaliyeen waa la joojinaa laakiin Soomaaliyeen passport-keeda magaceeda looga guuro ما أنت ما يفير يعني وين وحباك وشيجا وحباك ودينا ما أنت إن مراكن كلا تجو مع الله سومالوين مراكن مراكن الله إن محلها تليان تليان يا الله نورو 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 الله أنا وين مقدش مقدش الله لكن سومالوين مقدش يرجيسو سومالوين إسلا تعد عالم كان لوجيا ما أنت دوين على وعك صيني هدو ديدني هاي بدحينا في محلها صير هرجيسو أنا وحدي لا ما جا إيو محلها أفك سومالجا إيو عالم ك عالم ملونا لما يستدي hadiya noogur passportka imagaa ilaa afkas I agree with you wala waxa uu raacsanahay haday Soomaaliyeen diidayaan luqadda passportka anaga baan u diyaar hadiyan ha aanu diyan anaga diin ma dhayna aanu diyan diinta haystaan wanaagu dhaxeysa laakiin calanka iyo Soomaaliga halii passportka laga guuro bro mayo diyaar aniga ku raacsanahay midaas kale waxaan ku xumaa saaxiibka ama santa wala shay qeyra ku urjina صاحب كي دبا عسر انو واحد جارسيه واك حما ويلي وحاس عملاني مره مبتاه سومالي هرتا عبد الله علي دلوي برو قرال كاغا كادلو سومالي وا سومالي لكن هاد المدحوينه فرماجو وحو سوبديا ارن اه سوماليلان دول ولبو قف بلوكي ديانتا ان ايجار كبخيسو او سوماليلان اي سوماليا دمان او مدحوينه فرماجو او تاليو او كونقدو تاليه كلي مدحوينه كلي chim cham wa shekada adeku talaan
عنب بسوق بيداري عنب عدي دقوا سوق بنا دارون رتلو بولتو دقالة بدعوة قفلة دقالة ما سوق بنا ولالو بسينك واو سومالي وين اوكي call me please سعدية وقصوة قبطي وابحية قرحوا وابحة والله والله وبركي برامشكا انان حرحيرا واكوس عفمات كي انا قاني وصوة بحة وحير لعدي يكاد مستيرو لعصر ضدك داما دو عصر ماد عالي جيد دو عصر رح بدنا ضدك داما محور داما بس انكو دو عصر مدح وانستيرو يا مدحينا أو سوماليا عندما حصل قيمة بدن أتاعنا عني هرت عني سوماليا إن أتغو رجيس كداي حتى مكريونين ما نربو سوماليا أنت أتغلعي كسمايا هذا بدلية هذا جسيرة هذا هذا كوتالا أنا وياي أنا مو بعاني بسوماليا لان هير لان وكذا معي أصحاب قرا هذه الجيرة هذه ولا أكسد هذه كذي وعنا هذا كلهم تضم بحيصله بروتا دان ليف كل سوق ردونا إن شاء الله وأن كذا هذا الرو ده يحدل نورشة يبيح اللود دلوعي يبيح هي اللود جمع دلوعي كوس دبع سر كم في عنا دبع سر وانين مش ولا شيء وانين أو محل ده مش كوسو برباري أو ودهن كولا شيء وانين محل هاليا وانين هتاعيره دبع سر كل الله كيله وفرند يجي وقايله فرندي كميت جاي ما أنت ضو إيه عف ما دل عف ما قبل عايا ليف كي أقول أخذت كورة أو تبتوها أو داودو هلاي صح وق ديبا عثمان ما برو عا وسوق لا وقلا وسوق لي وصدى أنا بحاي ما دي غير كورجينا بين كذي معنا ضو هي ميلان كلا قبعة سلهني وراح كلا سيرة سلهني وريو حان هاي ما رح بنام وريو حان هاي وريو حان هاي ما شاء الله أو سكال فري لفري ليف يا قيرة يدير جينا سلام ولا القائل يا أحمد سند عبد الله علي الدلوي ما يقف وقائل قير بنتي وصعدة اللي وانو انا بحاربا انوي وكدالي وحاكو جرا مدو لن وحاكو جرا ملينا حال الساعة صدني سقال دقيقة وأفرت لاني تدوسكي نادا وجيدي بركا انا سي بحاربا وقت وايد لقاطي وايد لباشالي وايد لقصلي وايد لكفتمي اني ويا برالي لقبنن رسومال لان هداي عرقتان ادلا ودن كين اذن كوكو ماضو لكن ودن كين عنك فريد دون واي وايما كرتي مقدشو قفتت كانن قبين محالها وري الليف كا عار بحاي ياطاي وري الليف هاي الفيو اي ايو بي بي سي لندن اي ما لاسم فري مبتا لكن ليف بلكي جاي وري يعني موبيل كي قف سنة بركنتي ذا قف سنة كوب كي شاح قب تيك يا قف كا أبغي واي وقر باش عن استيرو والله والله لما أنت هنا شقان كجرني أكحما يا قيو ليبان عثمان برو بريتو عدن نفسه قلا إن شاء الله بدو الله يكرا نخضو نفط بنتي إذا فو سحبتي إذا شلالا باي باي يا إذن لي هاي تتك قدالكي ما دين تتك جوغين سيدا دلوي دلوي واسكو داني ما انتور انو جوغي وتاني بح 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 وإبرونا والله يفقدت كإبرونا يوم كم ديها بسنكو سومالي وين هقولي ستة سومالي وين هنولع تفيفة سومالي I love I like سومالي تن محلي هاي على قيرة درجينا مع سلام ذو إقبضي أكل أنا بحلور بيهلاس عبد الله على دلبي برو هذه أكل بوستنا كاسو خبطوا هذين أنا كاسو دو دواي برامش كادين ومرك دو عصر لسود يادين لغاسو دو دونا دو عصر عاوس لا تلل أو دو كان إله أو بر إله يو شيقيني شيقين حلاشة هاي ديسكي حلاشة واي كسو بدبادي قعان تاس عادو وكجرو قعان عادو وكجرا باي باي واني هو يدي له غير بادن دو عصر تاقيريس كوغي وعي كانا غير يديري جينا